dagaalku maanta ayuu ka khasaara badnaa dagaalkii shalay ee meedadka meelo badan bay wadan yihiin goobaha dagaalada ka dhacay dhan way wadan yihiin dhanka Soomaaliland waxa la sheegayaa weeraraan 70 askari inay kaga dhimatay dagaalkaasi dhankan kale laascaanood ayagana dagaalka meewu jira dhimasho aad badan ba jirta dagaal culus baana soconaya weelina hubka aadka u culsay la is weydaarsanaya soo dhawaada ay dilahan tin ba marka la meel waliba joogtaan ba qodobada wararkeena ku maqli doontaan waxa kamida dagaalada uu culsay ka socoray jahooyinaad u balaaran oo magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Soolo maalintii labaad ay dagaal xoogan halkaas ka soconayaan oo u dhaxay ciidamada maamulka Soomaaliland iyo dhalinyarada iska caabinta gobolka Soolo ama magaalada Laascaanood ee sida weyn uga horjeeda maamulka Soomaaliland ee weerarada culus ku haya magaaladaasi dagaalku uu soconayo maalintii labaad dagaalka u dhaxay ciidamada difaaca Laascaanood iyo militariga Soomaaliland ayaa habeenkii labaad ka soconaya magaalada Duleedkeeda ayada ay xogagu ay isu weydaarsanayaan hubka aadka u culus ee sida weyn wax u gumada iyadoo dagaalkii maanta dhacay uu ka dhashay khasaarihii abid ugu cuslaa xogagana uu soo kala garay khasaare aad u culus xogaguna ay kala helayaan gurmadyaad u ballaran oo ka imanaya dhanka maamulka Soomaaliland iyo guud ahaanba gobolka Sool ee sida weyn ugu istaagay inay guud ahaanba ka hoos baxaan maamulka Soomaaliland ciidamada Soomaaliland ayaa isticmaalaya hubka aadka u culus ee meelaha fogfog wax ka duqeeya iyadoo magaalada Laascaanood ay marti gelinaysa duqeymo aan kala joogsi lahayn hubkaasina uu ku dhacay meelo ka fogfog goobaha ay dagaaladu ka soconayaan iyadoo hubkaasi uu khasaare gaarsiinayo bulsho aad u tiro badan oo guud ahaanba dagaalkaasi qayb ka qaadanayna hase yeeshee ku sugan meelo ka fogfog meelaha uu dagaalka culus ka soconayo militariga Soomaaliland ayaa la sheegay inay u suurtagal weyday guud ahaanba inay dagaalkaasi ay gool wax ku ool ah ka soo hayaan hase yeeshee dagaalka oo aad u culus dhalinyaraduna ay u dagaalamayaan si aan kala joogsi lahayn ama guud ahaanba ay ku hayaan weerar culus fariisimada ciidamada Soomaaliland ayuu dagaalku noqday mid aad u culus oo guud ahaanba ku fida deegaan Horle militariga Soomaaliland ayaa soo buuxdhaafiyay deegaano aad u ballaaran oo guud ahaanba goobaha ay dagaaladu ka soconayaan iyadoo ciidamadu ay si talantaalisa u soo garayaan waa ciidamada Soomaaliland ee guud ahaanba laga soo daabulayo goobaha ay sida weyn ugu xoogan yihiin militariga Soomaaliland ama maamulka Muuse Biixi oo si weyn ciidamadaas halkaas u soo gaarsiinaya ayuu dagaalku noqday mid khasaarihiisu uu noqday mid aad u ballaaran ama guud ahaanba gobolkaasi si weyn u saameeyay dhalinyarada gobolka ayaa weli wada abaabulkii abid ugu cusla iyadoo garaadada iyo ugaasyadu ugaas kasta uu soo daabulaya dhalinyarada beelihiisa si ay dagaalka qayb libaaxna uga qaataan xogaga Sool ayaa la sheegayaa guulaha hordhacay dagaalka ka gaadheen inay ciidamada noocyada kala duwan ee qabiilada ay dagaalka u kala safteen ciidamaduna ay u dagaalamayaan si aan guud ahaanba aan looga guuleysan karin iyadoo militariga Soomaaliland uu la kulmayo awood aad u ballaaran oo guud ahaanba kaga imanaysa dhalinyarada gobolka Soolo militariga Soomaaliland ayaa sheegay inuu qaadi doono weeraro aan la mahdin doonin iyadoo taliyaha guud ee militariga Soomaaliland uu sheegay maanta inay dagaal geliyaan ugu yaraan 2,000 oo ciidamada kaydka ee Soomaaliland oo laga soo kala daabulay deegaano aad u fafag ama magaalada Hargeysa guud ahaanba laga soo daabulayo ayadoo maamulka Soomaaliland uu hubka aadka u culus soo gaarsiinaya magaalada Laascaanood magaalada Laascaanood oo caawa habeenkii saddexaad u galay dagaalka ayaa meydadka iyo dhaawacyada guud ahaanba xogaga sida weyn isku wahaya si weyn loogu arkay isbitaalada magaaladaasi ku yaala oo la soo kala gaarsiinaya ama xogagu ay u kala daabulayaan goobaha caafimaadka ee ku yaala magaalada Laascaanood ayadoo ciidamada Soomaaliland la sheegayo in laga dilay saraakiil sarsare oo hoggaanka ciidamada ama guud ahaanba taliyaashi walay ciidamada dagaalka culus ku soo qaaday gobolka Soolo iyadoo la garanayo in dagaalka ka soconayo gobolka Soolo meesha uu ku biyashwan doono hase yeeshee garaadada iyo maamulka Soomaaliland ayaa guud ahaan hanjabaada culus hawada u soo marinaya qolada kale ay ku eedeynayso in ay iyadu xasuuqa iyo barakaca iyo colaada guud ahaanba mar kale gobolkaasi soo wajahday iyadu dhabarka saaranayso hase yeeshee odayaasha ayaa sheegay dagaalkan sida uu ku bilowday inay dowladda Soomaaliland mas-uuliyadeeda qaadayso shacabka gobolka Soolo guud ahaanba ay hubka qaateen aynan suurtagal ahayn mar
kale colaadaasi inay akato ama gobolka sool uu ka sii mid ahaado maamulka Soomaaliland oo muddo dheer deganadaasi ka tirnay ama maamulkooda hoosteeyay hase yeeshee dagaalkan oo khasaari abid ugu cusub la ka dhashay dhimashaduna ay gaareysay 200 iyo kontan dhaawacyaduna ay gaarayaan ugu yaraan 500 waa labada xoog ee sida weyn isku haya gobolkaasi ayaan wada wax hal waara laga gaarin hase yeeshee hubka in raagisa ayaa laga maqlayaa daafaha magaalada oo wali halkaasi ay ka soconayaan hardanaad u ballaaran maamulka Puntland ayaa sheegay dagaalka ka soconaya gobolka Sool inuu u dhaxay maamulka Soomaaliland iyo dhalinyarada deegaankaasi iyo guud ahaanba bulshada gobolka Sool oo si weyn iskaga caabinaysa ama guud ahaanba go'aan ka gaaray baa la yiri kasi mid ahaanshaanba maamulka Soomaaliland inay kasi mid ahaadaan iyadoo maamulka Soomaaliland ay gebi ahaanba gaashaanka u daruureen eedeymihii kaga imanaya maamulka Soomaaliland ee ahayd inay Soomaaliland iyadu ka dambeysa colaadda gobolkaasi ama inay geedisay ciidamo si weyn uga garab dagaalamaya bulshada deegaankaasi oo dagaalo xoogan kula jirta maamulka Soomaaliland Puntland ayaa sheegtay inayna dagaalkaasi qayb ka qaadanayn kanana mid ahayn hase yeeshee dagaalku uu yahay oo xoogaga sida weyn iskugu haya gobolkaasi ayna ugu baaqaysa miiska wadahadalka in la isugu yimaado Soomaaliland ama maamulada sida weyn ula dagaalamaya ee garaadada iyo ugaasyaduna inay ka wada shaqeeyaan si xal nabadeed loogu soo dagaal lahaa gobolkaasi ama guud ahaanba bulshada sida weyn loogu dul dagaalamayo dagaalka looga joojin lahaa iyadoo maamulka Soomaaliland uu la kulmayo cambaareyn aad u ballaaran oo guud ahaanba uga imanaysa beesha caalamka laguna eedeynayo maamulka Soomaaliland inuu deegaanadaasi ka geystay xasuuq aad u ba'an bulshaduna ay guud ahaanba hadda u istaagtay sida ula dagaalami lahaayeen maamulka Soomaaliland oo weeraro aan joogto lahayn oo ku haya deegaanadaasi iyadoo dagaalku uu aad u culus yahay guud ahaanna uu ku sii fidaya deegaano horle dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay dagaalka halkaasi ka soconaya in ay xal waara laga gaari doono dowladda Soomaaliyana ay u diyaarsan tahay sidii guud ahaanba shacabka gobolka Sool ay aayahooda uga tashan lahaayeen garaadada iyo ugaasyada iyo waxgaradka gobolkaasi go'aanka ay qaateen inay maamul gooni u goosada oo guud ahaanba Soomaaliland ka madax bannaan ay dhistaan inay garab ku siinayso maamulka Soomaaliland loogu baaqayo inay xabadda ka joojiyaan ciidamadoodana ay kala baxaan deegaanadaasi dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay mas-uul ka tahay guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba dagaalka ka soconaya laascaanoon cidii ka dambeysay cid kasta oo dambi halkaasi ka geysatay inay sharciga la horkeeni doono iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay halkaasi qayb libaax la ka qaadan doonto sidii xal waara loogu raa dadkana ammaankooda loo sugi lahaa iyadoo xoogaga sida weyn uga hardamaya magaalada laascaanood loogu baaqay inay xabad joojin degdeg ah ku dhawaaqaan si bulshada Soomaaliyeed ee abaarta iyo gaajada iyo macaluushu la degtay xal waara oo nabdoon loogu helo magaaladana guud ahaanba laga daayo hubka culus ee sida weyn ugu soconaya iyadoo ciidamada Soomaaliland ay wadaan duqeymo aan joogto lahayn oo guud ahaanba magaaladaasi soo gaarsiiyay khasaare abid ugu cusla sidoo kale militariga Soomaaliya ee dagaalada culus kula jira xoogaga argagixisada ayaa jab aad u culus gaarsiiyay ciidamada argagixisada iyadoo dagaalo aad u culus ay ka soconayaan deegaano aad u ballaaran oo koonfurta Soomaaliya militariga Soomaaliya ayaa sheegay inuu guulo waaweyn ka gaaray dagaalada culus ee u dhaxaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xoogaga argagixisada oo weerarro joogto ah ku haya fadhiisimada ciidamada iyadoo militariga Soomaaliya uu marba markaa ka dambeysa uu isku sii ballaarinayo deegaano horle ciidamaduna ay sheegeen in dagaalka hakin doonin ilaa ay guud ahaanba Soomaaliya ay dhaafiyaan xoogaga argagixisada dowladda Soomaaliya ayaa wada abaabulka abid ugu cuslaa ay ku doonaysa guud ahaanba Soomaaliya inay noqoto meel ka caagan argagixisada iyadoo dagaalka u dhaxaya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo xoogaga argagixisada uu marayo goobihii ugu adka argagixisaduna guud ahaanba ay ka baxaysa gudaha Soomaaliya iyadoo firxadka argagixisada guud ahaanba laga dareemayo koonfurta Soomaaliya ciidamada dowladduna ay wadaan duulaan ka dhana iyadoo jooyin aad u ballaaran ay dagaal culusi ka soconayaan tan iyo kulanti dambe waan salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.